waxaan inagu waxaan sameeyneynaa system oo MD la dhaho waxa weeye systemka America oo kale marka waa 6 sanado 6 years marka sanad ku darsatay 7 sanado 7 sanadood ku daray ka badi marka waxaan tagay waxaan gade waxa sanadkii ugu dambeeyay waxa la dhaho practice ba sameeyay smart elective course badne marka laba wadan ba isoo baxday mid wuxuu aha Israel Tel Aviv iyo midna wuxuu aha Canada marka ani Canada iska tagay Canada waxaan tagay Wellesley Hospital under Toronto University meshas waxaan sameeyay cardiology ban sameeyay baritaanka wadnaha ayaan sameeyay meshas marka kasoo baxay timekii qalin jabida way dhamaatay Turkiga ku noqday waan qalin jabiyay ka badi waxaan ka fikiray inaan Ingiriiska tago oo sii wado meshima igraal noqon marka aan ka dhexgala aad baad u dadaalaysay warbaahin caalami ah ilaa iyo wargeysyada Turkish aad u soo shaqeyso jago weyn inaad ka gaarto oo aad noqoto madaxa ku xigeenka suxufiyiinta adaniinta waddanka Turkiga saxaafadna weli ma aadan soo baranayn marka taa khibradaasi iyo dadaalkaasi dadkana daawanaya haddii rabo inay wariye ay noqdaan ama haddaba wariye ah dad badan ay jiro oo wariye ah hadda xitaa telefishana dalka caanka u shaqeeya warinimo aan soo baranayn taa wax yar dadka iftiimisidna marka waxa weeye markan ardayga ahaa oo Turkigana joogay waxaan doonayay inaan tago anoo sanadkii labaad ku jira waxaan doonayay inaan tago Princeton University journalism inaan barto iska daayo medicine-ka marka waxaa jira safiirka Kenya oo jooga wuxuu joogi jiray mar New York marna wuxuu joogay Geneva waxaa la professor Kipkorir Azad Ali Rana marka wuxuu isaga wuxuu ka soo qalin jabiyay University of California marka America joogay waan la hadlay saaxiibkii weeyaan hadda waxa weey Kisumu buu joogaa wartaad waa abis ba hindi ah hooyadisna kalenjin weeyaan waxaa la kibko professor Kipkorir Ali Azad Rana marka isagaan la hadlo waxaan ku dhahay professor waxaan doonayaa inaan America tago oo journalism kayga xagga waxba inaan ka sii waxbarto ilaa America ayaa Princeton University amel aad u fiican xagga journalism ka marka intuu ila hadlay oo warqad isu qor warqad dheer ugu dhahay Abdi waxa sameeyneysa adoo dhaqtar ah ayaa wariye fiican ba noqon karta marka timekaaga haska khasaareen medicine kaga baro waxana sida journalism kaga iska wad marka saas ayaan khibradaas isaga ka qaatay marka bugag badan baan ku akhrin jiray yani oo mala inbound baheed inaan wax warsado wax qoro ila hadda waxyaalo badan baan qoro laakiin insha Allah markaan dhameeyo sida bugag baan qori doona marka waxaan sameeyay medicine-kaygana waan watay gazette waxbarintana waan watay qofkii doonaya inuu waxbugu baran karaa soomaaliki wax saas waxa weeye waa effort inaa sameysid soomaa dadaal inaa sameysid inaa waxyaalo qoqortid inaa practice sameysid dadka la tashadid oo target haysatid oo dadka dhageysatid si fiican u dhageysatid oo wax sidee sameeyaa sida inaa daba socotid marka saas ayaan xagga gazet horumarka uga gaartay aad bay taariikh fara badan baad noogu sheegaysay malaha taariikh fara badan inaan ka wareysta barnaamijyo soo socda marka waxaan rabaa inaan aad usoo koobno waqtiga aad buu u dheeraday inta jaamacad aad dhiganaysay 7 sano jaamacad aad dhiganaysay inaad reer yeelatay inaad ku fikirtay ee warantaa haa ani marka jaamacadda ku jiray reer baan sanin ingiriiskan tagay markan ingiriiska Canada marka soo noqday ingiriiskan tagay ingiriiska marka ma scholarship kalaad ku aaday may de markaas dhaqtar baan ahay markan ingiriiska tagay waxa imtixaan baa jira oo club la dhaho imtixaankii baan galay waan dhaafay laakiin waxaan ka fikiray waxaan dhahay ingiriiska marka ka shaqeynaysid waxay haddana ku leeyihiin adi foreign train ba tahay foreign train
marka waxaan wayna training kala sameysaa may foreign train waa iska shaqeynaysa is no problem laakiin waxa weey maskaxdooda markasta waxa ku jira adi foreign train ba tahay marka waxaan sameeyay jaamacadan doonay inaan ku noqdo sanad jaamacada university college london medical school marka waxay ugu dheen sanad kale hadaa doonaysid inaan ku dirsi waxaan noqonaysa 18,000 oo bound markaas de aanina arday oo hadda soo dhameeyay lacagtaasna ma haysanin marka conference ba jiray conference ki baan tagay waxa lagu dhay ka hadal conference ki aniga ka hadlaya markaan dhameeyay waxaan dhahay hadda anigu waxaan haystaa 1 penny meshna waxa laga doonayaa 17,999 aanu soo dhameeyay jaamacadda xagaan lacagtaas ka keenay 1 penny baan haystaa marka waxa weeyay riyadeedi waxay iska noqonaysaa inay meeshii soo gelin laakiin meesha conference-ka waxa ku jiray dhaqtar oo la dhaho Richard Barton markaan dhameeyay conference-ki Richard Barton wuxuu igu dhahay wariyaha waxa sameysaa waan ku dhageystay aad baan uga helay marka waxa sameysaa subaxdi waxa igu imaada West London synagogue waa meesha yahuudiga masaajidkoodii oo kale weeyaan wax ku cabudaan synagogue marka xugu dhay synagogue igu imow subaxdii isagana dhaqtar weeyaan marka ani waan yaabay dhaqtar oo synagogue marka waxaan moodi inuu xafiis meesha ku leeyahay waan tagay xafiis meesha ku lahaa marka xugu dhay jaamacadda Adelbatey waxaan ku dhay University College London marka xugu waxaan garanayaa professor ka meesha jooga inuu inagu naga tirsan yahay marka adii waxa sameysaa subaxdii u tag subaxdii markaan tagay meeshii professor ku xudhay waa la soo hadlay jeegina waa la bixiyay marka bilow meeshii saan ka bilaabay mashaallah ha marka waan markaan dhameeyay ayaan marka houseman kayga the first job marka dhaqtar tahay waxaan ku sameeyay royal infirmary bristol wuxuu ahaa isbitaalada ugu waaweyn ingiriiska meeshii saan ka bilaabay waxaan sameeyay marka surgery nimanka buugta surgery shaqeeya professor yashas ayaan u shaqeeyay kasoo baxay waan dhameeyay lix bilood aan sameeyayna every department markaan dhameeyay London baan u gudbay waxaan tagay isbitaal kale oo weyn oo areeraha London shaqo oo St Peter's Hospital Chatsi ku yaalo taasan soo dhameeyay waxaan sameeyay emergency medicine marka markaan dhameeyay taas waxaan registrar noqday waxaan sameeyay surgery-ga dumarka oo naasaha kansarka iyo xayalaas marka wax yar markaan sameeyay maan jeclaa in waan iskaga soo baxay waxaan ku noqday emergency medicine baan sameeyay marka emergency medicine waa takhasusay iyo general practice intaasan sameeyay marka isbitaalo badan baan ka shaqeeyay marka Isiolo waan iman jiray sanad kasta waxaan keeni jiray waxyaalaha ay dadkan ku caawiyo eelal baan qoday waxaan sameeyay cuntaan u keeni jiray marka sidaan u arkay sidii dadkayga baahidooda si fiican loo eegani marka ayaan bilaabay inaan siyaasadda soo galo siyaasadda labada kun 17-kii W2K ayaan soo galay marka waxaan sameeyay 5 bilood oo hore waxaan dad aan soo guray oo meesha registration ka u sameeyay waxyaalo badan aan dadka la hadlay oo dadkiina soo kicinay oo midoobay markaan taas midoobay bishii sanad ayaan hadda eegnay yaan isku meel maskaxdeena keenno iyo xoolaheena iyo si aan campaign-ka uga qayb galno marka waxay soo baxday waxaan ageyn Soomaalida la fariistay waan la tashaday marka waxaan u soo baxay aakhirkii governor-ga hadda jooga oo meeshaas aan isagana dhaqtar weeyaan waxaan dhahay ninkan dhaqtarka oo adina dhaqtarka mala dadka si fiican ba u bedeli doontiin marka waan xoolaheena iyo maskaxdeena aan soo keenay marka waan guuleysanay markaan guuleysanay waxaa maalinta na la daarinayay waxaa imaaday 4 diyaaradood ah meesha imaaday
oo London ma dad Kenya meel kasta ka imaadeen ee Isiolo ku soo degeen si ay ka qayb galaan aad ba loo farxay marka xaldeena manka labada daktar majority leader uu imaaday markaas ducale buu aha ducale meesha wuxuu ka sheegay yaani laba daktarin waxaan doonaynaa in isbitaalkan in la isbitaal oo dadka kale iman karaan ina ka dhigtaan si heer sare ah marka wasiiradana way joogtay aamina joogtay dad badan bay maade chairman ka haas Cali Abdi Nasir Cali Dheere ay maade waxa jira blue bad chairman kisa kanel farax dad badan bay maade aad ugu farxay laakiin hadda waxaan u maleeyaa saddex sanadood ka bacdi meeshii aan doonaynaa inaan gaarno maanu gaarnin because meeshii waxay noqotay musuqmaasuq oo badan وحن عدد كي وحي عن ماشة كسو قلني عن لو سمينين إلين حق شرعية كينيا سيحن با لو قري حق كونستيتوشن كا وحالة دي the governor is the appointing authority مركا governor غا وحكا استاء قف كرا بسيغا شغسي قف كرا بسيغا كتا وحو دوني ماشو كتلنا مركا ما دوين كي عن ديغني ايو كوو ذا بوذي ودد كو كلا قايبي وح يعني سياسة حمي اي ماشي سوقي شي marka hadaan joogno aniga isaga isla ma shaqeyno oo isku arag manihiin because ani mail musuqmaas jirto any time ani dhaqtar baan ahay oo dad oo silcaan inay silcaan ani ma eegan karo marka ani markaan time helo waan ka dacwoodaa waan qayliyaa dadkan u sheegaa yaani meeshi manifestorki aan meeshi dignay ay noqon marka anigu ingiriiska markaan joogay waxaan ka shaqeyn jiray xagga siyaasadda Kenya markay dadka imaadaan madaxyada ayaan soo dhaweyn jirnay conference aan u digi jirnay waxyaalo badan yaani si ingiriiska nidaamka uu nidaam ficnada oo waaya aragnimada ayaan doonay inaan meeshana ku soo xiliyo laakiin ma noqonin meeshan waxa noqotay من حلقه فوق كتليو حلقه في انه كتليو ودد كي كهوسيا انه وحب الله تشني وشنو قف اسكو حفدا انتين مركه ورا الرجو وانا اكثر بس اللي هذين سو ود حدا لو ما دمين كرو ان لا فريستون ليه وحر وحران ديب كان اجير وحر وحران كل دبرنا هاي سنه سمينا والله مر بدن بان فرسني مر بدن با ميسك فرسني mar badan baan dhahnay aan isla qorsheyno aan waxan sameyno laakiin markastaan sameyno uu ka boodaya ilaa qofkii meeshii wuxuu u soo galay inuu isaga iyo familigiisa inuu meesha anfaco oo dadka kale waxba u sameynin sama arkay marka ani taasna ma meesha umaan imaanin inaan mushaar qaato inaan waxado inaan dad dacumay yani meel fiican baan ka imaaday oo oo mushaar fiican baan heli jiray oo waxyaalo badan aan sameystay aniga laakiin waxaan doonayaa inay dadkayga inaan soo kaxiyo ilaa dadkayga meel siday joogaan meel sabool ah oo Soomaarki inaan ardayda soo kaxino inaan iskuulada sameyno biyaha jidadka inaan dadka u sameyno cusbitaalada u hagaajino ka bacdi markay shan sanadood gaarto inaan meesha iskaga tago qof kale iga si fiican inuu meesha qabto laakiin waxaa weeye markaan soo galnay dagaalka wuxuu bilaabay weegi koobaad wali den dariiba haa markan dariiba laakiin waa iska aamusnaa waxaanay meeshan stress baa la soo galay dacu dagaal baa soo gashay marka iska suub oo meeshii laakiin meeshii waxa weynagu inaan sabar inaan samarno oo aragno inaa wax laga bedel laakiin wixii weyn noqon kari wayday maxay ma qof baa isweydiin kara horta mid way jirtaa gudahan deputy governor iyo governor of the 47 county isku ma fiicnaa MCA iyo governor isku ma fiicnaa laakiin qof baa wuxuu isweydiin karaa Mike Sonko ninkii deputy governor waa gaantay markuu isfahan waayay uu isaga tagay marka dadka waxay is dhigi karaan dhaqtarka uu isaga taga isaga isay garay anigu waxa hor dad baa soo doortay marka hadaan aan meesha iska caasilo iska tago wuxuu soo gelinayaa qof oo isagu jecel yahay oo wixii la sameeyay oo marka si raaxo raaxo buu u sameeyay laakiin ani markii hadaan joogo meeshi wixii ani leen waxa intaan ka ilaalin karo ka ilaalinaya intaan qaylin karo qaylinaya marka meeshi raaxo ma jirto Soomaarki sax meeshi raaxo ma jirto marka dadkana way ogihiin dadkana way soo kiciyeen laakiin hadaan ani is casilo waan waxa way waxay noqonaysaa ina cararti
واغرتي اني معرر كرم او دمين غود اه نولوشاد marka deegto safaradii faraha badan Liibiya Kanada Turkiga Ingiriiska Kenya to ku dhalatay marka isku soo wada tartarto hal ashar oo hadda sleeday qofka ku daawanaya oo ka faa'iido nolosha wax bay afci aad baratay loo sheegay karto one thing horta waxaan sheegi laha dadka ardayda aan u sheegi laha in dadaalaan because waxa way wax kasta waxa ay waa culunta keenaysa iyo waya araga waxa fiican in aan dadkeena khasaasiyan dadkeena in wax barashada in aad ugu dadaalaan marka taas ugu dadaalaan marka waxa nidaam xumida waxan oo dhan way tagayaan Soomaal laakiin qof kasta waxa way marka dadkana dooranaysiin waxaa dooratid dad ilaahay ka baqaya iyo dad wax tar leh iyo dalkeena iyo dadkeena soo kicinaya intaas ugu dambeyn madaxda la soo doortay iyagana maxaa dhiilay waad aragtay waad isla shaqaysaan waad sheekaysataan qolantaan shirarad ka qayb gashaan madaxdana dakhalkooda waad aragtay markii hore banaanka ka joogtay waad ku dhex jirtaa mar walba waxay xantoodi waad tahaysaa waxa la yiraahdaa qofna xantiisa ma booga madaxda dadkii hayaal idin ku xantan way jiraan marka maxaa dhihi lahayd ani horta waxaan dhihi lahaa madaxda wuqooyi bari waxa weeye 77 sanadood midaba takoor baan lagu sameynayay marka inagu daba dilifaas ka daayno dadka markasta number 2 inaan dad daba soconaa iska daayno markan partyashan kale oo waaweyn inaan ku daba dhimano aan iska dayno aan party inaga leh oo dadkeena iyo shicibkeena u shaqeynaa inaan sameysano haddaan taa sameysano meelna ma galno markasta miss hostisan farisanayna eeg hadda waxaa aragta party yar oo mashinaani la dhaho chama chama mashinaani eeg waa baarlamaanka qof kuma haystaan MCA-na ma haystaan governor ma haystaan oo isag gaawma hore buu ahaa oo ka dhacay sax soo markii laakiin madaxweena partyasha way la faristeen inagu waxaan haysanaa ila imisa MPL 28 way ka badanihiin shan governor aan haysanaa marka inagu party waan sameysan karnaa hal party ayaa jirta mandheera EFP ha taas waxa la doonayaa inaan ku birno mise mid kale intaan sameysano ka si weyn aan kulligeen yaanu arkin qabiil qabiil iyo gobol gobol inaan inaga oo dhan soo markin oo danteena iyo dadkeena u shaqeyno inaan party markay partyada kale farisana inagana miskan tagena inaguna negotiation power negotiation hadda CRA gan dakhliga oo la qaybinayo qof inagana la jiro aad bay u yariyeen mushma waxa aan ka dhaxgala cost hadda MBL waxay leeyihiin ODM iyo jubli waxaas kuma jirna waxaan sameysanayna party walaalay noodistan waan u yeeranayna si ay noogu soo biiraan over 60 MPs ayaan heli karnaa over 11 governors ayaan heli karnaa senator ta ka waran taas wax fiican weeyaan laakiin waxa weeye horta inagii inaan sunnimaan anigu waxaan sameeyay waxaan xasuusanahay maalintii ololaha mooyi in laga saarayo waxaan sameeyay Windsor Castle meesha boqoradda Ingiriiska ee nasiisay waxaan u yeernay Raila Odinga waxaan u yeernay Ken Marende Najib Balala kuwa mucaaradka oo dhan intaan u yeernay ayaan meel saddex casho ku xirnay oo waxaan keenay laba professor oo School of Oriental African ka imaaday school oo London inay baraan oo u sheekaan nimankan marka isku duubanin waxa ina dowlad ka saari karteen way sameeyeen marka imaadeen waana li loobeynagii saas u shaqeynayna marka markastaan u shaqeynayno nimankan way naga carreeyaan dadkooda unbay meesha dhigayaan marka waxaan doonaynaa inaan miss coastisa ka soo baxno aan miska dushiisa fariisano oo dhahno inagu maanta bal eeg CRA-ga waxay sameynayaan yacni waxay doonayaan dakhliga naga dhacaan inay yareeyaan inay dib 1965 nagu soo celiyaan taas ma doonayn haddaan party xoog leh oo leader haysano oo fiican oo dadka isku duubeya oo inagu dhehna inagu xoolo dhaqatada maanta waxaan meeshas baan istaagannahay waan laga baqi lahaa waxaan doonaynaa noo sameyn lahaa laakiin hadda waxaan degaynaa partiya oo jubilee bal eeg hadda waxaa sameyn dadkii ku jiray soo lagama erin waxaa la haystaan maanta partiyadan oo DM sama arkin waa laga eriyay dadkooda haystaan laakiin inagu haddaan partigeena haysano qof naga erinaya ma jiro miiskan la farisanayna waxaan ku dhehnaa waxaan baan doonaynaa waxaan baan u baahanahay
مركز أنا وحان عاد نم وحان عاد يو عاد أدفايز أسين لها نمانك هذا برلمانك كتيرة سيناتر كتيرة أيو كاونتي غوفرمنت كتيرة إن أن بارتي سميسانو هون مذا حبنان ودت كن أشقين وقد ما يتعرف تسيارة قصو قبينينا يو واحد كذي هاد كاتو شريعة كهذا الشيء هذا نمر كلينا كهذا الشيء ده ربع مذا حبينه هو كام سيح ريلان هو تو يري سيارة حلقة تفوبل كهذي وحي ريكومنديشن أهنا أفتفى في أسان سوء معنا After 5 years, no one babane. So, Markin had the intent to the modern son of the Melbanger and Incas to Sumasakiro, had had then a Sumarki, Sumasa Banakasordo. Like in that Kiwaway Arkane, so many had that Meshi Dakhilian Helene Bokulki was Sudun, couldn't it? Yani Huno Kene, Yani Mel Humbangarina, Bio, Schooladi, Chidatki. Wixii oo dhan development ki zero buu tagaya marka inagu inaan u istaagno meeshi aan hore helayne haddii intaas nasiinayn waxba yana gadiimin waxba yana kordhin laakiin meeshi yana gadiimin intaas meeshis baan istaagnaa mana ogolaanayno iyaga haddii baarlamaanka dhaafin waxa jira koorad baan tagayna meelo badan baan ka qaylinay ileen ma ogolaanayno inay dadkeena si silcan because to do we contons another ayaan silci ku jirnay oo dhaqaalehni oo dhan dhinaca kale tagay marka inagu dhul badan baan haysanaa dhulkeena waxa ay 700 inaga iska leh Kenya waxaas ina maskaxda dadka gasho Soomaarki marka waxa leeyeen qofkii shicibka meesha u badan yahay lacagta laga 1 kilometer 1 man 1 kilometer le marka development sameeyo ma dadka ku sameeyaysa may waa dhulka ku sameeyaysa development dhulka weeyaan Soomaarki iyagu hadda meel ee development ku sameeyeen way sameeyeen si fiican dadkoodii hospitaladu waxoodi way sameeyeen iyo dhul yar bay ku jiray ku fadhiyaan Soomaali inagu dhul weyn waxa hospital hadda doon hospitalka ku dhow 100 km cidadka waa cidad aad u xub hadda Isiolo ka soo qaad waxa way cidadkii oo jamarab uu la mariyo waa 700 waa 300 oo kilometer inaguna waxaan ahayn yani hadda aragtid county gana waa 25,000 square kilometers marka inagu waan ka soo horjeednaa waan ma ogolaanayno Raila Odinga iyo madaxweynaha haday madaxweynaha duu ka aamusanay laakiin uma maleeynaa inuu madaxweynaha waxan ku jiro laakiin waa duu Raila Odinga dhahay inagu waxan leenahay inagu meeshii baan istaagannahay inagu dadkeena u shaqeynayna dadka meeshana soo kursi kuraasida nasiisay waa dadkeena marka hadaa lacagta laga gooyay dadkeena si lacayaan marka inagu meeshii dadkeena doonayaan meeshaas u baan tagayna inagu qof kale ma raahayno meeshuma aad baan kaaga mahadnaqayna waqtigaaga taariikh aan ajeeb ka ahay dadkii daawada waxay farab badan baa uga soo bixi doona siba dadka doonaya inay dhaqaatiir ay noqdaan iyo dadka wariyeyn raba inay noqdaan iyo waliba madax dadka ku aaminaya talooyinkii ugu dambeeyay bixisayna waxaan filayaa aad baa loo weelayn doona ama loo qaadan doona aad baan kaaga mahadnaqayna mar kale anina aad baan anigu mahadcelinaya oo fursadan ay siiseen aan dadkeena u hadalno aan dadkeena u sheegno insha Allah meel kalena si ballaaran baan u hadli doona جزاكم الله خير